dugsigan iyo hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga oo la furay ama la aasaasay sanadkii 2003 tirsiga Ethiopia bishii 4/20 isla markaana ardayda lagu faray ay ahayd 350 guud ahaan tirada gabdhuhu waxay ahayd 41 tirada wiilashuna waxay ahayd 309 laakiin dadaalka ay ugu jirtay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee hormuudka ka yahay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Ethiopia dugsigan wuxuu maanta marayaa 525 arday oo 98 ka mid ah ay yihiin gabdho halka 427 ay yihiin wiilal dugsigani oo ka kooban fasalka barbaarinta caruurta KG ilaa iyo 20-naad hadaba xuskii sanad guurada shanaad ee bilowga maalinta furitaanka dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga iyo wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo mas'uuliyiin kale ardayda wax ka barata dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga hadaba munaasabadii shan jirsatay ee furitaanka dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa faray wasiirka xigeenka xafiiska waxbarashada ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdi Geedi oo tilmaamay inay maanta tahay maalintii ay ardayda wax ka barata dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ay shan jirsadeen isla markaasina ay ardaydu noqdaan kuwo ku dadaala waxbarashada si markaasi ay heer sare uga gaaraan waxbarashada marka ugu horeysa waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta dhammaan ka soo qayb gashay oo xuskii aasaaska maadaragtay hoyga agoonta guud ahaan waa xus aad qiime iyo qaaya annaganoo leh sababtoo ah haliyeyadii liyu booliska guushii ay soo hooyeen natiijadii ay dhashay ayaa waxaa maanta hoy ii la aasaasay muddadii 5 sano ka hor ayaa waxay natiijo u dhalatay in caruurtii agoonta ay waxbarasho ku bartaan in ay helaan waxbarasho tayo leh maareeyaha dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga Marwo Nadiire Cabdiwaaxid Sarhaye ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la xuso sanad walba bisha Taazaaz aasaaskii dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga isla markaasina uu waxtar badan u leeyahay ardayda ay waali tireen ubadu intaa kadib ayay waxay marwadu si kooban u qeexday marxaladihii kala gadisnaa uu soo maray dugsigu iyo heerka uu maanta marayo kale waxaan ardayda hoyiga iyagana ugu hambalyeyn jaansigan ay heleen inay ka faa'iidaystaan iyagoo ay magacadii sheegay dawladdu wax kasta oo ay u baahnaayeen u dhammaystirtay aad baad idinkuna aan idin rajaynayaa inaad midhihii laydinku talagalay laydinku tabcay inay idinka soo baxaan haddaba xuska sanad guurada shanaad ee aasaaska dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga oo ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaanu waxaanu wareysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda iyagu wax ka baranaysay dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ee ay waali tireen ubadu iyagoo sheegay inay maalintani tahay maalin qiimo weyn u leh isla markaasina cabiray dareenkooda farxadeed maalinta xuskan ujeeddada uu leeyahayna ujeeddo badan uu ku fadhiyo waxaan uga mahadcelinaynaa xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia meel kasta oo ay joogto waxaanu leenahay carurta ay xisbigu soo ururisay waxaanu noqonaynaa annaguna diyaarna u nahay inaan ka midhadhalino xisbigu ujeeddada uu naga lahaa oo ah inaan waxbarano